waxaan maanta halkan lagu daafuray humanitarian response planka oo 2020 waad wada aragteen kulli waxyaabaha qorshaha ay ku talin jiraan. Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan uu ka bedelsanayo. Markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay waxyaabo badan aan aragnay, wax baan ku darsanay as a dowlad ahaan, meelaha kale loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Marka baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cunyarida ka jiro, waxyaabahaas waana maxaa la yiraahdaa isbedelka cimilada, fatahada, isdabajooga, iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 million oo barakacyaal inay meelahaas kasoo tageen. Waxyaabaha aan soo daraasnayn sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access generatay karin oon diyaaradaan isticmaalayn markay jireen fatahadahan, kharaj badan ay ku baxeen, xataa qorshihii hore inuu isku dhaafan iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood wax u bixineen. Laakiin dadaal alxamdulilah ee soomaalida sanadkaas aad bay isku gurmadeen, shacabka isku jiraan, culimaa diinta, ganacsada, ururka haweenka, dhallinyarada, meel kasta laga bilaabo Soomaaliland ilaa koonfur ay usoo gurmadeen fatahadihii ka dhaceen waddanka. Marka dhibaatooyinka way iska jiraan. Waxaan hadda ka bacdi insha allah ana dabajoog aan ula shaqeyn doona hay-adahan aan ku amreen inay meel kasta tagaan. Dhowr meelood ay jiraysan tageen ayaga cabasha ay ka sheegaan inaysan nabadgeli ka jirin. Waxaan ku qasbeynaa hadda ka bacdi inay u diri doonaan maxalli hay-ada Soomaaliya inay meelahaas ay ka shaqeeyaan. Baahida way badan tahay, dhibka ma yaro, laakiin insha allah waan dadaalaynaa waxna wax ka qabanno insha allah taala. horta lacagahaas ee dalbadaan markay dalbadaan horta kulli ma helaan sanadkoo lacagta ee dalbadeen nus hataa meel. Marka donorsi naftigooda waxaa u maleysaa inay naftigooda inay naga cajiseen, anaga nafteena waxaa loo baahana inaan ka tashano arrimaha ahayd inaan ka fikirno oo waddankan in nabad helo, hadii nabad la helo waxyaabo badan isbedeli doonaan. Kolay baahida way jirtaa, laakiin baahida si loo gaarsiin lahaa waa muhiimada ugu weyn. Anaga waan isla fiirsanaynaa maaha keliya waxa ayga wadaan, dowladdu wax bay ka ogtahay, waxaan u gudbinaa insha allah. Waana waxaan ku samayn doonaa monitor fiican aan ku samaynaya dowladda. horta wiili waxaad u malaysaa marta xaal degdeg marka su-aal lagu jiraa meeshaan ficnaan lahayn humanitarianka la baxo loo gudbo maxalliyada wax wasaarka, laakiin meeshii isbedelka cimiladan maaragtay iyo dagaaladan oo dabajoog ah waxay abuurayaan barakac. Marka dadkii barakacyaashii waxay kasoo qaaxayaan beerihii wax ka shaqeynaya male, baahidaa jirta meesha. Dadkii marka magaalada Muqdisho keliya waxaa ku nool ilaa 500,000, ma qasbi karayn inaan dhaahno meeshooda ku noqdaan. Barkee naftaan markasta waxaa muhiim noo ah nabadgelyadooda meelahaas ay kusan ku noqon karin, laakiin waan ka shaqeyn doonaa insha allah, lakiin ayagoo raalla inay ku noqdaan sababto ma rabna waxyaabahaas. Haddii kale wa dhaqaale wax u dhimi doontaa marka maqnaanshooda. Mashaakil maaha magse Al-Shabaab waa Soomaali, waan ku dadaalaynaa meesha kulay dad Soomaali geyn doona meesha dula gala. Horta kale qorshooyin baa jiraan aan ka shaqeynoono dibudejinta, aan kala shaqeynayo mar laga bilaabo maxaa la yiraahdaa gobolka Banaadir isan xal waar loogu helo dadkan. Maa wax oo isla markii aan qaban karno, muddo u baahan tahay, qorshe dheer u baahan tahay, dhaqaalena u baahan tahay, kaasna waan ka shaqeynaynaa insha allah. Walaa hadda wasaaradda ayda implementary maadaarad waxay leedahay qorshe leedahay, anaga waa coordination aan sameynaa, hay-adaas aan la shaqeynaa, meelaha baahida ka jira meesha dhib ka jiro anaga u dirno. Waa la soconaa meel keliya ay u soo cararaan waa magaalooyinka nool ay kasoo raadsadaan, lamarkana waa sii kordhaya markasta. Lakiin waa dadaalaynaa anaga wixii tabarteen inaan qabano insha allah.